maareeyaha guud ee shirkadda socdaalka ee bariga galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo isla markaana wareysi gaar ah bulsho TV ku siinay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ka hadlay isbeddelka shirkadda socdaalka ee bariga galbeed ee ku soo kordhisay gobolka Sanaag iyo guud ahaan Soomaaliland waxaan u maareeyo sheegay shirkadda bariga galbeed ee gobolka Sanaag kor ugu sii qaadi doonto dardargelinta shaqo ee rakaabka u kala goosha gobolka Sanaag iyo gobolada kale ee Soomaaliland waxaan isugu maareeyo arrimaha ay arrimo kale ka hadlay hadaladiisii kamid ahaa waxaan maanta ku suganahay magaalada Ceergaabo gobolka Sanaag ama shirkadda Bariga Galbeed runtii waa shirkad u socota in dhammaan gobolada iyo magaalooyinka Soomaaliland meel kasta ay ka gaadho hadalka dhigo wixii ka dambeeyana ay East Africa kale u gudubto laakiin hadda waxaan wadna balaadhintii iyo qurxintii aanu gobolada ku wada gaar lahayn iyo magaalooyinka gobolada ka kooban yihiin maanta Ceergaabo joognaa aad baan runtii ugu faraxsanahay oo inaanu Ceergaabo oo hore waddanka uga xidhnayd aanu sufurro in aanu dadkeedii ay aada noo soo dhaweeyaan anaguna aanu saas leeg aanu adeegno aanu u adeegno waxyaabaadka aanu isleenahay insha allah waqtiyadan dhow kusoo kordhiya waxa weeye wax ka mid a inaanu gaadhi Ceergaabo ilaa Hargeysa aanu samayno marka waxaanu leenahay magaalada Ceergaabo waa magaalo qurux badan oo aanu ummadda ugu yeedhayno aanu leenahay kusoo dhawaada macaamiisheeda waxaan ugu baaqaynaa runtii inaanu kusoo dhawayna shirkadda Bariga Galbeed way inu ognahado socodku marka hore uu dhib badnaa inay dareemaan inay shirkaddu shirkadoodii tahay oo ay nagu xidhmaan mar kastana aanu runtii xog wixii xoga aanu kala qaadano oo ay noo sheegaan wixii wanaaga iyo wixii dhaleyla intaba alaabta runtii waa qayb rakaabko kale ah macaamiishan waxaanu ku leenahay waxaanu idin haynaa service wanaagsan ama shaqo wanaagsan oo xagga alaabta waxaanu jecelahay in runtii wixii alaab la diranayo ee gobolada loo kala dirayo ama day warqadaha ugu yaryar ama sim kaadhadaba xataa mararka qaarkood ee la dirayo wax aada ugu yar baan runtii aanu qaadnaa ilaa iyo alaabada koowaad xamuulka runtii waanu qaadnaa waxaan ugu talagalay inaanu gawaadhi waaweyn oo xamuula aanu iyaga laftooda ku soo biirno shaqadeeda laakiin hadda intaanu qaadayno waan isleeyahay wax badan oo dadku u baahan yihiin inay diraan iyo inay helaan labadaba waanu qaadnaa waxaanu leenahay iyada lafteedina lala eego dad badan way nagu xidhanayna runtii aanu uga mahadnaqayno shaqadayada aanu qabanno Cabdiraxmaan Maxamed Aadan maareeyaha guud ee shirkadda Bariga Galbeed oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed ay keentay gaadiid cusub oo si gaar ah uga shaqeyn doona gobolka Sanaag maadaama uu gobolka Sanaag ka fog yahay gobolada kale ee Soomaaliland waxyaabaadka runtii aanu hadda wadno lafteeda inaan mar walba gaari aanu keeno cusub oo aanu aad u ilaalino socodka iyo dadka aanu aad u ilaalino marka kolley waan isleenahay magaaladan iyo magaalooyinka kaleba inaan runti baahida jirta ee haddii ay tahay xagga rakaabka iyo haddii ay tahay xagga alaabta iyo haddii ay tahay xagga dalxiiska intaba inaanu aada uga qayb qaadano ayaan aad u doonaa aanu runtii mar walba aanu jecelahay inaanu wax ka bedelo serviskayaga oo aanu sidii hore u ahaa si kasi wanaagsan aanu ka dhigno taasna waxaa nagu dhiirigelinaysaa marka macaamiishu nagu soo dheerato ee macaamiishu ay runtii shirkaddii raacaan iyaga laftoodu nala dhisaan taasaa dheeri gelin badan oo ah marka macaamiishu waxaanu leenahay mar kastaba codkiinu waa noo kii furan yahay badan baanu runtii ka bedelay anagu socodkaygu waa socod la yaqaano oo xadidan oo gaadhigu subaxii Ceergaabo tusaale ahaan saaka lixdii barkii buu baxay rakaabkii raacay waa raaceen caawa haddii ilaahay ka dhigaa ilaahay Hargeysa ku heenayaan meel kastuu istaagayo waqtigiisu waa iska xadidan yahay lacagtu way jaban tahay oo lacag aan $12 iyo $12 wax lamid ayaa weeyaan lacagtu ilaahay burco burco Hargeysana waa $5 oo keliya marka wax badan baanu ka bedelay hadday tahay xaggii kharashka hadday tahay xaggii socodka hadday tahay xaggii raaxada hadday tahay ummadii oo meel keliya dad wada fadhiyo wada sheekaysan oo isku faraxsan daba runtii wax badan ka bedelay oo aanu isleenahay waa yahay mustaqbalka shirkadda Bariga Galbeed maxay gobolka Sanaag ka dhex santay inay mustaqbalka runtii waa su'aal aad u qurux badan anagu waxaan ka damacsanahay inaanu ummadda reer Soomaaliland oo dhan aanu gobolka ku soo xidhno hadday dalxiiskii noqoto hadday beerihii noqoto hadday quruxdii had noqoto iyo hadday dhulkii runtii isdhexgalkii noqotaba in la isdhexgalo waxaan ka damacsanahay runtii inaanu ummadda kale ku soo xidhno iyaga laftooda waxaan damacsanahay inaan ummadda kale aan ku xidhno.
برخد محمود قدي بولش تيفي مقالة دائرة قابو.